السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي وأنا جو أصحابي عبد القادر إيمان محمد هل كانت إجتاء ونسان وقليل لها قناة يوتيوب أصحابي سود بعد وإذا نجح لهاي كل جين دل إيدبت ملو البوجوكتان وأنا جو أصحابي عبد القادر إيمان أصحابي إيه سود بعد إيشك ما أنتوا حي نصيد أصحابي hees cusub yacni soo qaado marka maxaad iga sugaysaan maxaad is leedihiin qalinla maanta waa qalinla waa nin culase muxuu soo sidaa talo beriga maanta muxuu inoo soo sidaa socda kuugma jirto okay maanta waxaa inoo soo sidaa asxaabay hees cusub oo inoo qaaday fanaankeeni weyna wake waa kuma lafoole waw lafoole waa nin culus asxaabay sidan wada ognahay maasha allah okay aan ka wada bogano lasgo na maria asxaabay aynu wada aragno kuborto waxaa lagu soo galay qasol lool cadeen aliska leeyahay odaga kama qasnaba las go ma lays wareerinaya meeshaan dheel waa la taashay waa la laqay waa la cabay sida biyo kale loo cabay waa la qubay las go intaas ayaga kadaba intaas la ilaaha ila allah shit let's go odayga meesha uu ka soo baxay la ilaaha ila allah dhuumashaalka suu u yaqaan haddana isagoo heesta ku dhegan leeba arkaba anaaba yaababa laas go raalliya dumaroon jeclaa Thank you. raskiyo gogosheeda ohow qudhaydu aday ku raacday rooday thanks let's go
qalbiga he run umaamulaya raski iyo muxuu yiri rowday raski iyo ahow qoyskeygii qudheeda adee run ku raacday. Thanks nin culus weynkan. Okay, asxaabey sidaan wada ognahay Lafool waa fanaan, fanaaniinta midku ugu weyn waaye haddaan jecelnahay aan dhihi karna macnaha fanaaniinta fanaaniinta ugu weyn kow haduusan ahayn waa labo sidaan wada ognahay. Okay asxaabey, waxaan idin rajaynayaa tan iyo kulanti dambo insha allah oo xiiso leh insha allah watacaala hadduu ilaahay karaal noqo. Okay, waa anigoo ah saaxiibka Cabdiqaadir Iimaan Maxamed, halkaad iga daawanaysaanna waa hee qalin channel. Okay, subscribe ta asxaabey, like ta, comment ta, share ka iyo intaba asxaabtiinana la wadaaga insha allah watacaala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ciao ciao.